واحنا كلنا نقدون وعد ما هيتنتين مع السعاد وسوشو غيني تي مدود صوت الصناعة تاسو لغا سوى بلابو كنسا قال بغلي وكوبية استقاشن كي واحنا نقدون سينا شهادو waxaan u kaaga mahadcelinaynaa dadaalkaaga iyo sodonkaasa noo ee sida hagar laanta ee daroor walba ugu soo kalaaysay ee waxaan xaqan ku gudoonsiina shahaada sharaf macalin farxaan abdullahi ciige oo kamid macalimiinta ka howlgala Soomaaliland kaasoo muddo 72 sanadood ah ee u shaqeynay dadkiisa waxaan ku leenahay gudoon tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Soomaaliland waa barnaamij qiimo badan oo maalgeliyo bangiga caalamiga ee Premier Bank isla markaana ay fulinayso xarunta arrimaha bulshada ee Umma Center waa barnaamij ay ku tartami doonaan 16 kooxood oo ka kala socda 8 jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha Soomaaliland kooxaha tartamaya ayaa fulinaya mashaariic adeeg bulsho waxaana ugu dambeyn kala saari doona xil dheerayaal adeega bulshada sanado badan ku hawlana waxa hadda soo galay ardayda ka qayb galaysa tartanka ee ka socda jaamacadda Beder waxa iyaguna hadda soo galay ardayda ka socota jaamacadda Armas oo iyaguna ka qayb galay tartanka waxa imika soo galay goobta tartanku ka dhacayo madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada oo tartamayaasha siin doona hawlaha ay qaban doonaan subax wanaagsan waa maalin kale oo aad u qiimo badan oo aynu soo kalahnay in aynu bulshadeena u adeegno waa tartankii adeega bulshada ee jaamacadaha Soomaaliland oo ay maalgeliyeen banka caalamiga ah Premier Bank waxa aan filayaa idinka Ilaahay inuu noqon doono tartan xiiso badan intaanan bilaabin waxaan rabaa halkan waxaan ku hayaa mashaariicdii inaan idii weydiiyo dareenkiina iyo maxafilaysan ku soo dhawaada waan doonahay magacaygu waa Maxamed waxa xagga nigu helinayaa dalqays aan marwa oo ka tirsan teamkayga kuwaasoo ka socda jaamacadda Armas waan ku faraxsanahay inaan ka qayb galno tartanka adeega bulshada oo qabanaya Premier Bank waan doonahay aad baad maasan tahay magacaygu waa Cabdi Jaamac waxa igu helinayo igula jiray kooxda Naciima iyo Muhiim Naciima Cabdiraxmaan iyo Muhiim aad bayaan ugu faraxsanahay anagoo ka socna jaamacadda Beder inaan ku qayb galno tartanka arrimaha bulshada ee u maalgelinayo bangiga Premier Bank. Aad iyo aad baa maasantihiin. Halkan waxaan ku hayaa laba mashruuc oo saaka aad ku hawlgelisaan. Maxafilaysaan? Wax khayr qabo insha Allah. Khayr bil rasheena insha Allah. Waa yahay waxa aan ku horeysiin doonaa kooxda Armas 2 oo mashruucooda marka hore la wareegi doona kadibna waxa ku xigi doona Bahda Beder iyaguna la wareegi doona. Adfuraysan isinka uu qabta wixii idin ka soo baxay bulshada la wadaaga anoo ka socona jaamacadda Armas waxaan soo kala kulanay aan qaadanay la siiyay maamus oo ka farxi macalin soo saaray jiilal badan oo bulshadiisa wax taray anagoo ah kooxda ka socota jaamacadda Beder kiiskaanu helay maanta ay tahay inaanu xalinay waxaan noqon doonaa maamus oo ka farxi macalin soo saaray jiilal fara badan oo bulshadiisa wax taray aad iyo aad baa u mahadsantihiin guuliyo gobonimaan idiin rajaynaya waxaa tartamayaasha loo sheegay inay maamuusaan oo ay ka farxiyaan macalin soo saaray jiilal fara badan oo bulshadiisa wax taray waxaana hadda ay gudagelayaan sidii hawsha ay u qorsheyn lahaayeen waxa ku weyn qabna horta waxa weyn magacaytiin kala baxna seen isku raacnay bade waxaan la baxnaa taageero oo kaas magacaynu cidda dooska qabtaa may taageero maadaama aynu dad un caawinayno ama maamuusayno oo maxaa la dhahaa kiiskan yahay macalin taageero ku raacay ma ku raacdaa kale maadaama macalin la maamuusay ay tahay qof waxaynu soo baray muddo badan inaynu sharafino waxayna wanaagsan inaan magac taageerana baxno soo agree kiiskeenii kulay weynu qaadanay kiiskeenii loo dhiibinaa waa kiis maamusid macalima macalin jiilal badan iyo facaya badan soo shaqeeyay oo maamusay si wax lay noogu baahan yahay intaa ka hor inaynu magac la baxno waxaad u aragtaa inuu magac la baxno
حلو مقع حريقنا كل مقعي بدنا إنه صباح يا ويتران سيدا هي الشعب هي بالشوكلة كورة سيدرك تعالوا أما دينو كردقنا سماوذي أوكالي أما سماوذي أما مسكين كالكال أوكالي محايد لا تقدمك إنه كردقنا مقع سماوذي إن شاء الله ودي سنين أما يقول عصد ها ها سحويا سماوذي سقاكا قابل waxaan gudoonaa inaan hadana saddex doorano gudoomiye inoo hadla wax kasta ma team leader soo leeyqayna ka yeelan ka dhigna anigu waxaan oran lahaa laga dhigo inanka kaliye inagu dhex jira maxamed maadaama isagu leader ka noqon karo anuu isagaan dooray aduguna si weyn baan kugu raacay saxwiyad isku raacayna daba kan qosha ma jirto gudoomiye aad u aragtaa inaan ka dhigno gudoomiye waxaan ka dhigaynaa muhiim iyaduna laakiin ra'yigeedu way weydiinaynaa sax taas uu leeyahay laakiin aad iftaax bay mideysanaynaa gudoomiye sax way sidaas aynu ku hawlgali doonaa insha allah waxaan qodobkan istixaadeen ka hadlaynaa waxa weeye sidee horta kiiskan maamulkeeli noo dhiibay sidee aynu waxaanu ka bilaan garaysan karnaa marka qorsheysan leeyahay inuu sharaf lahayn macallin jilal badan soo saaray oo aynu maamulsan waxaan rajaynaynaa insha Allah in hawsheena sidoo wanaagsan aynu u qabanno waxaan isku dayaynaa horta markasta in kiiskeenu sidoo u yahay aynu waxa heeday u abaabulna waa markasta waqtiguna inaga soo yaraanayo sidoo kale hal ray hal dardaaran bay ina siinaya ka aasateen ahaan وتي قاعده هيد لو اورن جري من عاش لنفسه مات وحيدا ومن عاش لغيره مات لنفسه قفكي كلغي سنولادا كلغي بودنتا قفكي اسكو داي انو داتا كلا نولادا انا شهيدنمو كودنتا ماركا هلكاس ان هيغتا ان شاء الله وحي رجينينا انو كيس كا سيده اوغو هبون كسوبو صح خوشه ان هلو كبلابنا انينو قلب بعدي قوبكي معلمكا ndiraadino fara u qalma kiis kale loo dhigay way adag tahay macallin in badan shaqeynayo horta oo maxay heeday jiilal badan soo saaray oo maxaa la dhahdaayay ah macallinka ugu wanaagsanaa sidan ku helnaa way adag tahay waqtigan haysan anagu kooban yahay sidaa darted waxa rajaynaynaa inuu ilaahay maxaa la dhahdaayay waqtigeena isku beego falanqayn iyo dood dheer kadib tartamayaashu waxay isla qaateen sida ay hawsha u galayaan waxaana hadda ay waanba baxayaan sida ay u qaban lahaayeen hawsha loo diray hadda kooxda ka socotay jaamacadda Bader ayaa raadinaya macallinkii ku habboonaa ee adeega ay u qaban lahaayeen waxaana baadigoob ay ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen waxa iyaguna baadigoob ku jira tartamayaasha ka socday jaamacadda Armas ويغونا رادين ايا معالين كي كو هبونا ايادة غايو قبان لهايين ترتمياشا كسعودي جامعات دي بيدر ايا ايغو هلاي معالين كي اي هوشو قبان لهايين سيدو كلا ترتمياشا كسعودي جامعات دا ارمس ايا ايغونا هلاي معالين كي اي هوشو قبان لهايين anagoo ah gruubka labaad ee jaamacadda Bader ee u tartamaya tartanka arimaha bulshada ee uu maalgelinayo bangiga Premier Bank waxaanu ku guuleysanay inaanu helno qofkii uu qalmayay in la maamuso oo loo mahadceliyo qofka uu qalmay ee aanu isniri waa uu yahay qofka uu qalmayay ee ugu wanaagsan ee ah macallin soo shaqeynayay muddo ka badan 30 sano soo shaqeynayay ilaa laga soo bilaabo 1990kii waa macallin Suad سعاد عبد الرحمن حاجي سقو برنامج كن لول درمان توها إن أنا صوم مصنع معلمين توه تنك كهول قشة كوا صو صاري أما وحبري تشيلل بدن إلا تشيلل بدن واستوى شوقي إلا إن مدة معلم صوها أمريكا نسوي رجنس كل بدن صو مرني وحنا آخر كلا كلهم من معلم فرحان عبد الله عجى أو كهول قلا سكول كوا صدح أحمد جوري markani tartamayaasha ka socda jaamacadda Bader ayaa bilaabay sidii ay u maamusi lahaayeen isla markaasina adeega bulsho ee ay wadaan ay ugu qaban lahaayeen macallinkani geesta kalena kooxda ka socotay jaamacadda Armas ayaa iyaguna bilaabay inay gudagalaan hawlahoodii
وايو اديغان معالين كاني جيلا شفرها بدن وح سو براي وحانو غودونسين دونا ماموس اد aanu filayno in aanu qiimaheega waxba aanu uga dhigmin balse in yar oo mahadnaq kaliya tiweyaan waxaanu hubnaa inay tahay qofka ugu mudan ee ay tahay la maamuso maadaama 3 sano qarankayga uu soo shaqeynaysey jiilal faa'iyo faa'iyo fara badan na ay soo saartay dad fara badan oo wax noqdayna ayadu wax bartay waxaanu hooyo ka doonayna macallin Saad inaad naga gudoonto wa qadar dahaba oo aanu kugu tala galnay oo aanu kuleenahay aad ayaad ugu mahadsan tahay adeega bulshada aad u qabaneysay waan iniga aqbalay weenad ku mahadsan tihiin ilaahayna waxa ka rajaynaa kuu ku faa'iisa intaas iyo ku ka badan ba taayo aad dad mahadsan tahay muddo badan baad wax soo dhigaysay in yar inaad si yar u gudmada noogu sheegto sadankaas sanay aad soo dhigaysay aad dadka iyo qaranka aad u shaqeynaysay dub ha adey baan la soo kulmay ku wanaagsan ku xun cid walba la isla kulma intaba uu dul baan ku qaatay oo ku soo baxay way wada faa'iideysa ku ayay ku ka waaweyn baan wax soo baray kulka alxamdulillaah saasanahay waxaanu kugu doonsiinaa shahaado waxaanu kaaga mahadcelinaynaa dadaalkaaga iyo 30 sano ee sida hagar la'aanta ee aroor walba ugu soo kalahaysay waxa kaloo loo sheegay aroorta qofka ugu horeeyay maada dugsiga inaatay waxaanu ilaahay ka baryaynaa in abaalkaagu janno muugaynaya in ilaahay abaalkaaga janno ka dhigo waa macallimad muddo badan wax ka soo dhigaysay iskuulkan arday anagana nalaale kuwa naga si weyn wax u dhigaysay oo in badan baraka ahayd Soomaaliland gaar ahaan iskuulkan gacma dheere والله سعاد وحن كنت ما مكراون مع ماموده دكسي صوبتها مدد انت عليك مكا كدغيسي عيد كلو او لا جيل اه او ما انت اسكول كي جوقتا وانا جيرين انا كان انو نحاي دي مع ارديدي واخ كبرتي مامو سعاد وحنا دينك مره بعد يمر صدحات بين دينك مهد علينيا سيدا قروح بدن لي ادو سو ماموستين مام سعاد بسم الله الرحمن الرحيم انا غو اور كتاغيرو اي كسوعنا جامعه دارمس waxaan xaqan ku gudoonsiinna shahaado sharaf ama shahaado maamuses kulba sidoo loo yaqaan macallin Farxaan Cabdullaahi Ciige oo kamid ah macallimiinta ka howlgala Soomaaliland kaasoo muddo 27 sanadood ah u shaqeynayay dadkiisa oo xooggiisa iyo meelkiisa ugu sadaqeynayay wadankiisa waxaan ku leenahay gudoon waad mahadsantiin dalinyaradan waan ku dhahay armis ka socota aad baan ugu mahadnaqayaa waanan idin salaamayaa waanan idinka gudoomay shahaadadan anagu ah kooxdii labaad ee ka socota jaamacadda Badar oo magacyadeedu ay kala yihiin Cabdiftaax Jaamac Naciima iyo Mihim waxaanu soo gabagabeynay tartankii arimaha bulshada oo aanu xilligi loogu talagalay oo aanu ku soo gabagabeynay tartankayaga oo aanu ku tartamaynay maamuusida macallin soo saaray jiilal fara badan oo muddo soo shaqeynayay oo faa'iido fara badan wax baray waxaanu ugu dambeyntii helay macallin Saad Cabdiraxmaan Haaji Nuur oo kamid ah macallimiinta dhiga dugsiga gacma dheere ee hoose dhexe macallin Saad oo soo shaqeynayay muddo 30 sano ah taasoo laga soo bilaabo 1990kii iyadoo dugsiga macallimiintii lagu bilaabay ahayd goor uu dugsigu burbursanaa oo lagu dhigan jiray geed hoosti waxa aanu markii aanu eegnay kategoriyo fara badan oo ay ka mid yihiin inay tahay qofka soo shaqeynayay muddada intaa la eegay 30 sano sidoo kale ah qof daa oo daadeedu ay imaka aad u sii weynatay sidoo kale ah qof ay ka go'an tahay in shaqada ay haysay macallimadu oo jecel oo ay ka go'an tahay inay soo saarto facac iyo facyo kala fara badan oo bulshada wax tara waxa ay markii aanu booqanay dugsigu ay dhamaan ka mahad sheegteen inay tahay macallinka ugu wanaagsan ilaa hadda oo ay dhigaysay 30 sano haddana ay tahay macallinka ugu hor imaada ee iskuulka qofka ugu horeeyay imaada iyadoo ay ah qof ay ka go'an tahay inay soo saarto jiil wax bartay oo barbaarsan ugu horreyntii waxaan isku daynay inaanu tiraadino waxaanu macallinka ku maamuusno oo u qalma walow maamuuskaygu uu yahay wax kooban balse waxaanu ugu mahadnaqno waxaanu ju dhiiban ugu soo dhacday in waxa ugu
دور كوين ee aanu ku maamusi karno macallimada inuu yahay inaannu siirin inaannu aanu siino dahab kaaso ah wax u qalma amba wax u dhigma dadaalkii ay qabaneysay een inta ka dib waxaan isku daynay in aanu raadino waxyaabo kale oo hadiyad ah oo een ka farxin kara taaso hadiyad ah waxaanu u sheegney in hadiyadaha aanu siinay aanay ahayn kuwo boqolkiiba boqol wada abaalkaygii wada kafeynaya balse kaliyata aanu mahadnaq aanu ugu nimid way naga gudoontay si wanaagsan way noo soo dhaweysay dhammaan hadiyadihii aanu siinay iyo sidoo kale maamuuskii dahabka ahaa ee aanu gudoonsiinay way naga gudoontay mashruucayaguna waxa ku soo dhamaaday si guula waxaan aanu filaynaa in qofkii aanu toornay uu ahaa qofkii ugu mudnaa ee la siin kari lahaa maadaama macallimadaasi ay tahay macallimad da' weyn oo 30 sano soo shaqaynaysay waxaa jiray caqabado na soo wajahay intii aanu ku jirnay inaanu helno qofkii mutaystay ee ay ahayd in la gudoonsiiyo maamuuska ugu mudan caqabada aan ugu weynayna haysteena waxay ahayd inaanu helno qofkii ugu mudnaa laga soo bilaabo ilaa 8:00 subaxnimo ilaa hadda oo ay tahay 6:00 habeenimo waxaanu raadinaynay qofka ugu mudan waxa intaas oo dhan naga qaateen waxa uu ahaa kategoriyada aanu kala dhiganay oo aanu ku kala xulanaynay macallimiinta aanu aragnay annagoo la kulanay macallimiin dhowr ah in aanu sii kala xulanno qofkii ugu mudnaana waxa uu noqday macallimad Sucaad Cabdiraxmaan Xaaji sababta uga mutaysatay macallimad Sucaad Cabdiraxmaan Xaaji macallimiinta kale ee aanu la kulanay maanta waxa weeyaan inay tahay markii hore hooyo barbaarin lagu og yahay sidoo kale inay tahay qof ruux dumar ah oo facay soo saartay aanu la mid ahayn macallimiinta kale sababtoo ah iyadu waxa ay dheer tahay naxariis iyo barbaarin iyo daryeel iyo danayn iyo dhibirsanaan fara badan maadaama ay tahay qof hooya oo dumar ah sababta aanu ku xulanayna waa taa iyo in 30 sano ay qof kasta oo ay wax u dhigtay kaliya taana wax u dhiginay ay soo barbaarisay oo akhlaaqdiisa iyo asluubtiisa iyo edabtiisa iyo anshaxa uu bulshada la dhexgalaya ay hagaajisay annagoo ah tiimkii labaad ee ka socday jaamacadda Armas kana qayb galay tartankii uu qabanayay Premium Park marka mashruucadan idin sheegna number 1 wuxuu ahaa inaanu macallin jiilal badan soo saaray ama dad badan soo saaray oo soo hirgeliya waxbarashadooda inaanu ku maamuusno sharafno ma garanaysaa u mahadnaqno dadaalkii noogu jiray intaas oo sano marka waxaanu deesku daynaa inaan hawshii hawlgalo planning-kii sidii hawshitan aanu qaban lahayn aan qorsheheeda degno markaan qorsheheeda degnay waxaan isku daynaa inaan dheer school aanu booqano aanu assessment-iga aan ku ballaarino ma garanaysaa marka dhowrkii school aan booqano ugu yaraan waxaan booqanay shan school shanti schoolna waxaan ka booqanay mid kasta waxaan ka wareysanay dhowr qof adigu ugu yaraan total-ka hadaynu soo koobno 10 macallin ayaanu wareysanay 10kii macallin ayaanu mid kala soo dhexbaxnay kii aanu senior perfect candidate idin yahay ama isaga mutaysta mashruuca in loo hubiyo oo la maamuso marka macallinka markaan soo baxnay xaalkiisa baan wareysanay isagii baan interview ka qaadnay assessment baan u bilownay marka assessment-iga after assessment-iga waxaan soo baxday macallinkani inuu adigu 30 sano wax ku dhaw wax barayay dad badan wax soo baray dad laga yaabo inay maanta xil u hayaan wadanka inuu wax soo baray marka waxaan isku daynay inaan hawshiisa gudagalo hawshiisana waxaan ka bilownay in aanu wareysanaan ku niraahno maxaa income-ku xagabu ka sarga marka wuxuu noo sheegay in dakhliga iskuulka u soo gala inuu dukaan yar u raacsan yahay laakiin dukaanka inuu meel sare gaarsin kari waayay oo wax yar ku bilowday marka waxaan isna riday ganacsigiisaas u xoojiya maadaama dukaan xaafadeed u ahaa xaafadeedkana aan laga maarmin oo de wax uga soo gali karo dheeraada waxaan hortagan tagnay xaafadiisii dukaankii baan soo eegnay meeshii baan iska soo eegnay dukaanka wax kasta u baahan yahay iyagu wax kasta u baahan yihiin markaan intaa soo qoranay soo list garaynay ayaan suuqii tagnay suuqii markaan tagnay waxaan u soo iibinay dukaanku wuxuu u baahnaa alaabihii yaryara bagaashkii wax kasta waxaan u soo iibinay kale raashinkoodii ay isku dabari lahaayeen oo ka gaara waxaan kaloo u soo iibinay khudraddii
دوكان كو باهنا خضارتي وكلو ايبينيان مكا خضردين وانوسو ايبيني انتا مركا نوسو ايبيني وحان كلو اسو دير كل ماموس بي ارنكو هيدو كا ادو وحكستا وانو دمستاني معانكا انا سيف عانو ماموس نو هاوشي سينا وانكو ريشيني دوكان كي وانوسو دمستاني شهادة دي وانو سيناي سيف عان بونو قدومي وانو نو محنقي وحان كلو قاسنا انان بقاش كو قدر نو راشن كي ربادان تاي كو دافي لهايين مركا راشن كي لفتي سينا وانو راعنو دي وانوسو ايبيني ساقنا وحادة مدشو كرد عيّة ترتن في سوق لأي مدى حبرنا متك ترتن كادي قبل شده وحاسدو أكل يقول هذا سوق لأي حبناها قد دا قرصور كبرنا متك ترتن كادي قبل شده بالمركنا إنو كلا برانا وحبناها هاقا إيا برنامج كادي قبل شده حمس عمر كوچوغو اغي اسمها ترتن كادي قبل شدا اي چام عدها سوماريلان حمس واسا مفلك شقين اي ادي قبل شدا مدى كبادان لبيو طبان سانو وابرا وحكردiga چام عدها الدالكا غارهان كولياد علمي قادي قبل شدا وقرا قبو قرد عدا يردوغشو لغا قرا حالدها بلشدا احمد نور موسي وقويان كو تخصوصي علمي قادي قبل شدا كانت دياريي شهادوي كالدوان وامد كم دا أساس ياشي يهرمود كي هره يكولي دا علمي قادي قبل شده يكام عده هرقيسا وأساسها يقدومي كام عده ماندير يمقال دا هرقيسا شيخ عمسي حبيب حسي وامد كم دا علمة دا سومالي لان وحكار دقاء مساجد دا هرقيسا وطوبر يقويهن بحيا طوبر اللحرير اسلام كي يردقاره وقراء قبو قبقو المشروع يمشروع وكاد يسامينتا يهير جلينتا فكرة دقان عسيق وميرا دالا فواد عمر يري واسما فالي يفنان عان وكشاقي يا ادي قبل شادا ان كبادان تدبسانو واساسها يهو قاميه اوروكا سما فالكا يفواد فونديشن وكاول غلا دالكا يقار كميدا دالكا عالمكا يسومالي دو اي دكتو وحاد اللو يري ترتمياشا لباكو حود waxaan gudidu ay su'aalo ka waydiin doona waxyaabaha ay soo qabtay markan waxa rabaa inaan u yeero labada kooxood ee Badr University group 2 iyo Armas group 2 ila soo dhaweeyaa labada kooxood ee Badr iyo Armas markii hore soo dhawaada marka labaad waxay ka mid ahaayeen gruubada sida siman u tartamayay laba hablood iyo wiil iyo laba hablood iyo wiil sidoo kale labadan kooxood waxay kaga doonayeen dhamaan kooxihii tartamay shaqada loo diray caawin ma ahayn shaqo maamulsiida baa loo diray waxa loo diray inay maamusaan oo ay karaameeyaan mid ka mid ah adeegayaasha bulsho waxa loo diray inay helaan macallin bulshadiisa uu adeegay muddo dheer soo saaray jiilal badan isla jeerkaasna ay maamusaan oo ay karaameeyaan aad iyo aad buu maasan tihiin labadiina kooxoodba shaqada weyn baa qabateen maamuska macallinka maamusteen waxaynu su'aalaha inu geli doonaa marka ugu horeysa waxaan ku bilaabi doonaa macallin Axmed Nuur Muuse soo dhow macallin soo maasantahay asalaamu calaykum dee hawl wanaagsan baa qabateen sida xamse sheegay ugu horeyn waxaan doonayaa in dee shaqada marka koox leeyahay waa la wadaagaarta shaqada ayaan la kala boobin qolayaanay shaqada isku koobin waxaan wax barasho qof kasta wax la doonayo inuu ka faa'iideysto taas waa iga talo talabada su'aashayda koobaad midkiina miyuu ka baxay iskuulkan labadan iskuul gacma dheere iyo in Axmed Guri qofka baxay iskuulka meesha maray miyuu jiraa qof ka baxay iskuulkan macallinka lagu maamus idinka qof miyuu ku jiraa iskuulka maya qof dhigtay kuma jiro iskuulka hore uga soo baxay haa kuma jiro maxaa markaa keenay inaad iskuulka doorataan qolo kastaba labada iskuul ee kala qaadateen school ka soo toban doornaarto waxa weeye waa iskuulku xaafadaha wuxuu ku yaalaa Cakaara ama Axmed Dhagax iskuulkan waxa jaar la ah ADB ga Cakaara kaasoo ay degiin sidana wadoognahay dad aan income code aan u sirriin ama dabaqada hoose lagu tiriyo soo marka kulli macallimiinta ka hawlgali jiray ama haadirkan ba ka hawlgalay yihiin dee macallimiin aan wax laga yaabo mushaharoodkoodu aan xataa ni dawladdu sometimes ay kala soo reegto ama wax gunaa lahayn so reasonka ku doorno waxay horta inuu u dhow yahay iskuulku meel ay dib iyo dadka gaarkiis tagay dabaqadooda
imisa iskuul baad tagteen marka waxaan tagnay shan iskuul iyadan si guud dugsiga aanu macalinka ka maamusnay waxa weeyaan horta dugsiyo dhowr ayaanu marnay sababta aanu ku sii dooranayna waxay ahaayeen dugsiyadan aanu dooranay waa dugsiyo hoose dhexe oo dowliga waxaanu inta badan muhiimada saarinaa oo criteria aanu xulanay ka waanu aanu ku duuleynay ahayd inaanu booqano dugsiyo hoose dhexe sababtuna ay ahayd way ka fac weyihiin amba way ka waqti badan yihiin inta ay jireen marka dalkeena la eego dugsiyada dowliga ee hoose dhexe dugsiyada kale si gaarana macallimada waxaanu ku sii dooranay criteria aanu dhiganay waxaa ka mid ahaa qof ugu weynaa in qofku 20 sano soo shaqeynayay in uu yahay dugsi dowliga in qofku yahay qof ilaa hadda shaqeeya balse wixii oo dhanba waxay noqotay qofka buuxiyey welibana ka batay maadaama ay ahayd macallin soo shaqeynayay ilaa 1990kii ilaa haddana shaqeeya ilaa haddana ah qofka ugu mudan ee iskuulka jooga ee xilliga ugu horeeyay yimaada sidoo kalena ah qof facyo badan soo saaray oo dad badan waxu dhigay barbaariyina sababtan macallinku dooranay wuxuu horta macallinku inuu ka mid ahaa macallimintii ugu mudada dheereed iskuulka joogtay oo 7-8 sannadood oo weliba noo soo sheegay 20-kii sannadood u dambeysay inuu iskuulka ka howlgeli jiray sababahan ku sii dooranay waxaa ka mid ah iskuulka laftirkiisa dhowr macallin oo kale aan ka wareysanay oo ilaa aduu ay isku ayj yihiin macallinkuna wuxuu jiraa 60 sababtan ku sii dooranay waxay ahayd in oo macallinkan uu markaan assessmentkaygan macallinkii sii wareysanay waxaa noo soo baxday in labada fanabril tigooda ay ka sarreeya macallinkan aan dooranay inuu macallimiinta kale ka sarreeyo laakiin macallin marka laga hadlay saameyntiisu waa inuu cid soo saaro maaha inuu muddo iskuul ka shaqeynayay macallinku 40 sano soo joogi karaa saameyntiisuna waa yaraan kartaa marka labadiina waxa leedahay muddadu joogun baa qiimeysa laakiin wixii maxsuulkii uu soo saaray intaasoo arday buu soo saaro anfacday intaasoo wax buu sameeyey intaasoo iskuul buu dhisay intaasoo meelood buu wax ka baray maydan qaadan waxa qaadateen qura inta sano uu shaqeynayay ee iskuulku shaqeynayay waa faallo guud laakiin waxay macallin saameyn sameeyey inaa maamustaan annagu haddaan ku horeyno su-aasha ahayd maxay ahaydee u sheegi weydeen macallinka maadaama oo laydin dhahay jiilal badan inuu soo saaray baa muhiim ahayd kolley horta waxaan raadinayna xugbaheed macallinka aan raadinaynana macallin aan aqoon u lahayn mau ahayn sidaa darteed macallinku iyo maamuluhuba waxay noo sheegeen inuu yahay welibana ay soo saareen macallimiin dad wasiiro ah sidaa darteed maadaama dad wasiiro ah oo dowladda u shaqeeya ay soo saartay waxaa halkan ooga caddaatay inay jiilal badan soo saartay inuu iskuulka in badan joogay waxaanu ku qiimeynay inuu soo saaray dad badan oo siduu isagu noo sheegay yidhaahday waa dad xildhibaan ah dowladda xil ka haya bulshadoodana horumar gaadhsiiyey marka taasna waanu ku qiimeynay su-aashayda waxbaa iga yar horeeya aniga waxaan u mahadnaqayaa macallimadayda sucaad cabdiraxmaan xaaji nuur aniga macallin ahay markaa loo socday markaa way ka jawaabeen su-aashii macallinka waa la helaa umalaynayaa mar haddii inteena halkan fadhidaba ay qaar ka mid a de macallimadu ahayd marka waan salaamayaa macallimadda insha allah aadna waan ugu ducaynayaa su-aasha anigu idweydiinayaa waxa weeyaan baadhitaanka xagaad ka bilowdeen maidinku baa sheekaystay oo yidhi iskuulkaynu weerarnaa mise wasaarad baad ka bilowdeen mise meelaha ay isugu yimaadaan communityga waxbarashadu baad ka bilowdeen intaas baan idweydiinayaa anigu waxyaabaanu ku qiimeynayna waxay ahayd maanta macallin kasta dee uu soo saaraa jiilal badan oo bulshada wax ka sameeya laakiinse waxaan nidhiyaa maamuus badan haddii la eego private iyo dowlina macallimiinta jiilalka badan ama dadka bulshada saameynta kula soo saara waa dowli sidoo kale taasoo keliyata kuma aanaan qiimeyn yaynu ka farxin karna macallin kasta waa laga farxin karaa laakiin waxaanu eegnay inuu macallinkan yacni macallimiinta dowladdii private-ka ay kuwa dowligii ka vulnerable badan yihiin kuwa private-ka waayo private-ka waxaa la qaadaa ardayda bisha waxaa laga qaadaa dee lacag badan xagga kuwa dowladda ama shilin laga qaada ama aan laga qaadin marnaba mararka qaar lacag oo dowladda ay wax ka sugaan marka waxaan nidhi maamuus iyo farxad iyo sharaf intaba isugu dara macallimiinta dowliga qiimeynta ku sameynay waxay ahayd waxaanu ka bilownay inaanu tegno dugsiyada dowliga ah ee hoose dhexe marka iyaga ayay taallaa xogta rasmiga ah aynu heli karno wasaarad maana aan tegin balse iskuullada oo ah halka oo dadku ay ka shaqeeyaan ayaanu toos u abaarnay markan ku dida garsoorka barnaamijka ayaa qiimeyn ku sameynaya tartamayaasha labada kooxood isla markaasina ku dhawaaqaya cidda guulaysatay kolay waxaan nahay dee dad
bulsho wax u qabtay magaranaysa marka meesha guuldar ma taalo marka kulli qof baan noloshiisa change ku sameeyna magaranaysa oo daanu caawinay at least one day na haatay inuu farxad dareemo inuu isoo arko inuu samada maray magaranaysa taasina wax loo dhigan jiray marka guuldar meesha ma taalo anigu ma guuleysanay internal ahaan aan hadii teamka ugu guuleystaan hadii keep going shaqada halka ka wada hadaan anigu guuleysanana hadii anaga laftaga keep going kulli anaga experience faa'iidney baan oran karnaa marka meesha guuldar ma taalo hadii ugu kiiska loo diray ku soo baxana waan hambalyeynayna hadaan anagu ku soo baxnayna naftayda isku hambalyeyn waa maasantin hawshu way fudaydsanow mar hadaa aad in halkaasii istaagteen way fiican tahay qolada hawshu si wada sunbay markaan ka soo saarayna nambaradii markaan isku geenay bader kooxda bader waxay heleen 29 halka kooxda armas ayaguna macallinka maamusi ay heleen 79 wax badan la isma dheera mas'uuliyad ba la is dheeri kooxda armas hawsha bay si wadaan oo mas'uuliyadii culayskii saarna bay si wadaan halka idinku hawsha oo qabateenna ta khayrkeedana waa leedeen hawshan waa si wadaan insha Allah marka aan balyo armas premier wallet waa adeeg cusub oo soo kordhiyay premier bank waxa uu ku fududeynayaa inaad si sahlan u maamulato lacagahaaga iyo dhammaan adeegyada kale ee bangigu leeyahay adeegsiga premier wallet waxa uu faa'iido kugu leeyahay waad iska diiwaan gelin kartaa adigoon account ku lahayn premier bank hadii aad ku leedahay account-kaaga ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa si fudud ayaad lacag ugu diri kartaa saaxiibadaada leh premier wallet iyo kuwa aan lahaynba si fudud ayaad u xogay iibsan kartaa dukaamada iyo goob kasta oo ganacsi adigoo adeegsanaya QR code iyo lambarba ardaydu waxay ku bixin kartaa walidkooda kharashaadka waxbarashada ha ahaatay iskuul ama jaamacad waxaad si fudud ula soconaysaa dhaqdhaqaaqaaga lacag bixineed habka aad wax u kharash gareynayso adigoo la soconaya xisaabaadkaaga markasta waxaad ku xidhan kartaa kaarkaaga premier bank oo si buuxda ayaad uga maamulan kartaa furasireedka mastercardkaaga ayaad ka bedelan kartaa waad ka xanibi kartaa haddii uu kaa lumo dibna waad u furan kartaa marka aad hesho waxaad lacag kala bixi kartaa wakiilada premier bank midka kuugu dhow xarumaha bangiga ATM-ka kuugu dhow kaar la'aan waxaad lacag u diri kartaa in ka badan 110 dal oo dunida ah adigoo aan u baahnayn inaad timaado xarumaha bangiga waxaad lacag ka heli kartaa daafaha dunida oo dhan waxaad lacag lagaaga soo xawili karaa WorldRemit iyo Transfer Galaxy adeega online banking ayaad ka dhixilaysaa Premier Wallet telefoonkaaga WhatsApp-kaaga iyo email-kaaga ayaad ku helaysaa ogeysiis ku saabsan dhaqdhaqaaq kasto aad ka sameeyso Premier Wallet la soo deg hadda application ka Premier Wallet oo ku adeegso dal iyo dibadba.